وحمانتا سبلارن لوغ سود وي مغالدا عينا بي حرونتو قبل كسران وكيلها شبكة دا عالم غير برعون لان شامع عبد الله بيم واي وهريان قار كمي ورباهنتا قبل كتوغدا وحانا قدوميها يرحانتا ورباهنتا كو سود وي مغالدا عينا بي قار كمي دا حلبانا دا قولها ديغا انكي دقما دا عينا بي يباهدا ورباهنتا قبل كسران كهرونتا نسو قاري قدوميها شبكة دا عالم غير برعون لان مغالدا عينا بي وحابهدا ورباهنتا قبل كسران كغور تاين دولايت كمغالدا عينا بي intaasi kadibna waxaa gudoomiyaha yabaada warbaahinta gobolka Togdheer loo soo galbiyay hoteelka caalamiga ee Shaaynaba waxaana qoreen baalkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba iyo qaar ka tirsan warbaahinta gobolka Saraar oo gudoomiyaha Jaamac Abdullah Biima ku soo dhaweeyay magaalada Caynaba ee maanta waxa farxad weyn ah hadal nahay ee baahda warbaahinta Caynaba oo ina weheliyay xildhibaanada golaha deegaanka qaar kamida iyo sidoo kale dhalinyarada gobolka qaar kood ee waxa maanta farxad weyn ah جامع عبد الله بين او سو كميد اه ان فوق عدياش ورباهنتا اهنا ملكيلها شبكة عالمية برعولين يحما كذا ورباهنتا قول كتبه كسعوتا رنتي كوي ريني سي سفر كان يكوي مادين مقالادة عينبا انا وكو هاد لايا افكو ورباهنتا وحان سودو ويني جامع عبد الله بين iyo xubnaha kale ee aan saaxiibadan ahay warbaahinta gobolka Togdheer ka socota ee waxa weyn ugu soo gaaray magaalada Caynaba waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ururta xuleelahay deewey soo dhaweeyna dowladda hadal soo dhaweeyna magacayga xildhibaanka ku soo dhaweeyna jaamac maantii uu ka soo dhay mararka ay daawareey isbana soo dhaweysay de aan ka dhawaatay oo gobolkaagii dal yara adoo nida yar ba tahay waxa ku xiran jiil dhalinyaro ah oo daayara oo aad iyo aad u qurux badan aqoon iyo aqliba iyo muuqaalba waan soo dhaweeyna caymaro waa meesha keya ee bartamaha Soomaaliland soo dhawaada ku soo dhawaada isha Caynaba ku soo dhawaada Caynaba gobolku waa gobol daaweyn idina wada xidhiidh iyo wada socod iyo wada shaqeyn baan doonayaan wada yeelano geesta kale qaar ka tirsan warbaahinta gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha Jaamac Cabdullaahi Biime oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay baahda warbaahinta gobolka Saraar iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaanan ilaa weyn ilaahay saaka markaan soo baxnay iyo ilaa iyo ninka inta aan ka soo gelinay waxa si joogto ah loo soo hadlayay warbaahinta iyo maxay tahay xubnihii noo diyaarka inay maxay tahay ugu soo dhaweeyaan gobolka Saraar aad ayaan uga mahadcelinaynaa waana mid ay maxay tahay dee u taala oo ay dhigteen laakiin maanta xubnaha iyagan uu hoggaaminayo Jaamac Cabdullaahi Biima milkiilaha shabakada Bir Online sida qiimaha leh noo soo dhaweysan ma rabo ma ilaawin doono waanan xasuusnaan doonaa waxaanu noqon doonaa socdaal taariikhiya oo nagu yaala buugga taariikhda gobolka Saraar sida fiican aad noo soo dhaweyseen sida wacan aad noo qaabisheen sidaad ilaa saaka noo sugeyseen anaga iyo waftigan annaka iyo waftigan uu hoggaaminayo gudoomiyaha shabakada caalamiga ee Bir Online kolay ujeedada waxa ujeedada ugu weyn aan halkan u nimi waxa ay gobolka Saraar oo uu hoggaaminayay gudoomiye Jaamac Cabdullaah Biime Jaamac Biime sidii uu Jaamac Biime usoo baran lahaa dalkiisa qayb ka mid ah waxaan kale iyagana salaan qiimo badan u dirayaa warbaahinta gobolka Saraar ee gaar ahaan magaalada Caynaba sida quruxda badan maanta halkan noogu soo dhaweeyay waxay maanta ii tahay farxad aad iyo aad u weyn aan qiyaasi karin magaalada Caynaba waa magaalo taariikhiya oo in badan aan warkeeda hayay oo aan maqlayay maanta waxay tahay taariikh oo noqonaysa maalintii ugu horreysa aan soo gaaray magaalada Caynaba aad iyo aad ugu mahadsantahay sida wacan aad igu soo dhaweeyseen waxa weeye magaaladani waa magaalo taariikh badan ku dooganta waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado siday maaragtay deegaankeedu yahay iyo dhulkeeda noocyada badan leh sida ceelalka taariikhiga iyo goobaha taariikhiga xaqdaan ka hadlo codsigii xildhibaanka golaha deegaanka iyo warbaahintu iga codsadeen ahaa in xafiis laga furo magaalada Caynaba codsigaasi waa codsi aad iyo aad u wanaagsan oo u baahan magaalada in xafiis laga furo waanan aqbalay insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan xafiis ka furo magaalada Caynaba uu yeelan doonto shabakada caalamiga ee Bir Online News iyo hawlwadeenada aan ka hawlgeli doono Salabaan Cilmi Saciid Salabaan Kiko Caynaba